markay naftu ka baxda bilkigi uu wareegay fiifta u dambaysa markay ku dhaafto waxay xaq u leeyahay dhaxlayaashaada intaanan laguba aasin bayna qaybsadaa wuxooda haddii akoonkaaga balaayiin doolar ku jire xaq bay u leeyihin inay yidhaahdaan odaygu waxa iska taala jinaasadiisu iyo baroorta ini walba intiis jeegiisa loo qoro imakaynu aasi doonaa bal haddii dee daybihii waxaana waa laga jarayaa intaasay ku sibantay waxaad u waalata rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam qofku markuu dhinto saddex unbaa ka raaca waxaa soo noqonaya laba midna waa ku hadhaya waa camalkiisii ehelkiisii adduunkiisiina uu iska noqonaya gaarigii u qaalisanaa malaayiinka dollar aha hadduu raacay waxaa la soo noqday kuwii dhexlayaashiisa austeerinka soo qabsaday gaari aada u qaaliyay weligiiba ka ilaalinayay oo aanay fuulinba ayaa lagu sii qaaday jinaasadiisii furihiisa waxaa ka sanqarinayo soo kaxeeyey kuwii uu ka ilaalin jiray la warkaba taabanba hadduu shalay mucrad ka soo qaado ehelkiina way iska soo noqdeeno mid odhanaya odaygaasi meesha uu ku cidlaysay iyo balancaawa u hoyd xabaasha ah lama hayo midole wuxuu soonaya adaabu balanku ku heliyo waabaad ku dhiman xabaalaha dhexdooda uu ka soo cararaya arrinku cajo badan